Wasaaradda Horumarinta Beeraha Soomaaliland ayaa deegaanada Holholka iyo Togwa Jaale ee gobolada Awdal iyo Gabiley ka dhagax dhigtay mashruuc lagu dhisayo xarumo loogu talagalay amase lagu kaydinayo siirka beeraha amase abuurka beeraha loogu talagalay. Dabcan waxay sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Beeruhu dhagax dhigtay dhismayaal iyaguna loogu talagalay gaadiidka cagafta ee beeraha lagu qodo. Mashaariicdani horumarinta ah ayaa waxaa halkaasi ka hirgelinaya isla mar ahaantaasi la maalgelinaya Midowga Yurub, iyadoona ay fulinayso Wasaaradda Horumarinta Beeraha Soomaaliland oo kaashanaysa hay'adda FAO. Labadani mashruuc ayaa waxay noqonayaan kuwo aad u ballaadhan, isla mar ahaantaasina dadka iyo deegaankuba ay ka faa'iidaysan doonaan, maadaama ay tahay waxqabad hor leh oo u soo kordhay. Ugu horrayntiiba waa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey Maxamed Warsame Faarax oo isagu ah khabiir dhanka beeraha ah oo ka socda hay'adda FAO, iyo sidoo kale Injineer Axmed Geesaale oo isaguna hay'adda FAO u qaabilsan dhinaca dhismaha ayaa waxay ka warbixiyeen. Mashruucan waxaa la yidhaa taageer iyo meesha Soma Seed baa la yidhaa. Wuxuu soo celinayaa shinnideenii hore ayaa la baadisoocaya. Marka shinnideenii hore la baadisooco, istoodhadii lagu kaydin lahaa iyo dadkii beeri lahaa labadii baanu ka shaqaynaa, beeraleydii baanu tababaraynaa. Waxay soo saarayaan shinnidii hadhuudhka yaa rabikhida iyo digirta iminka inta horeysa. Waxa weeye idinku dhinaciina inaad ka ilaalisaan oo wixii uu saddex geesood noqdo wasaaradiina ay dhinac ka eegto, dadkii deegaankuna ay dhinac ka eegtaan, annaga fauna aan dhinac ayaa ka eegano. Sidaasaa lagu gaarayaa wax tayale in la dhiso. Mashaariicdani dhismayaasha ah ee laga hirgelinayo deegaanka Holholka iyo Togwa Jaale ayaa waxa si aada u soo dhaweeyey dadka deegaankaasi, kuwaasi oo halkaasina ka mahad celiyey. Shirkadda kontraga ku guuleysatay 30 cishaan u haysanaa dadweynaha deegaankan, waxaan ka codsanna in si fiican la noola shaqeeyo maadaama waqtiguna uu yar yahay. Waana nuga mahadnaqaynaa xarunta siirka ee halkan ay ka dhisayaan lagu kaydin doono siirka. Waxayna ka mid tahay waxqabadyada gobollada kala duwan ay wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay-adaha iskaashanaya ay ka fulinayaan. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Barasaabka gobolkan Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isaguna goobta lagu dhagax dhigayay mashaariicdani hadallo kala duwan ka soo jeediyey. Siirka iyo hay-adda FAO labadaba nuga mahadnaqaynaa, waayo waa horumar. Beeraleyda iyo deegaankan waxaan ku waarinayaa ama kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan. Axmed Muumin Seed, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Soomaaliland, ayaa isaguna waxa uu si faahfaahsan uga waramay mashruucani lagu dhisayo goobta lagu kaydiyo siirka beeraha. Ayaa Axmed Muumin Seed isaga oo tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu tilmaamay. Halkan waxa weeye guriga laga dhisay wuxuu noqonayaa runtii hool loogu talagalay in siirka lagu kaydiyo. Marka halkan waxaa nagu talagalay wixii deegaanka Awdal oo dhan ka soo baxa qaybta siirka halkani keeni doonaan, dabadeedna halkan lagu kaydinayaa. Dabadeedna siirka markaanu soo ururino waxaan dib ugu qaybin doonaa beeraleyda. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ka socotay Wasaaradda Beeraha Soomaaliland iyo sidoo kale hay-adaha FAO ayaa dhanka kale waxay dhagax dhigeen dhismayaal loogu talagalay gaadiidka cagafka ee beeraha lagu qodo. Halkaasna waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey dhammaanba mas-uuliyiintii goobjooga ahayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo ka wakiila qoladayadii FAO sidii looga dhisi lahaa hoose ay cagafyadu galaan iyo stoor weyn oo siidhka lagu kaydiyo. Waxaanu wasaaradda u wada soconnaa sidii gacmaha la isugu qabsan lahaayee infrastructure farabadan oo kaabaya wax soo saarka beeraha loo hirgelin lahaa. Saacaddu wasiir, waxaanu doonaynaa ama siidhkeennii hore ha noqdo ama siidhadh kale oo wanaagsan ha noqdo, meeshan waa inay noqoto meeshii dalagga Soomaaliland oo dhan laga qaybin lahaa arrintu ay noqoto. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda FAO ee mashruuca inoo fulinaysana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sacaadatil wasiir, jazaakum allahu khayra. Halkan maanta aynu dhagax dhigaynaa waa hoostada cagafyada waxaa noogu heliyaa oo yadnaan maanta inoogu jira halkan dhismaha meelaha kaydka magutahay siirka, oo runtii aanu rabno inaanu soo celino siirka waddankani lahaa. Waxaan doonaynaa gobolkan Gabiley oo dhan siirkiisi halkan baanu kaydka ugu dhigaynaa. Dadka deegaanku kaydka siirka halkana ka qaadan doonaan. Isku soo wada duuboo labadani mashruuc ayaa waxa uu noqonayaa mid si weyn ay dadka deegaanku uga faa'iidaan, maadaama uu yahay mid waxtar u leh
dadka iyo dalkaba taas oo ay fulinayaan wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland oo kaashanaysa hay'adda FAO waxaanu xidhiyay TV-ga caalamiga Star Buurama.